bismillaahi wa kafa asalaam amuullahi caleykum mudanayaal iyo marweyn dacaalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan ku soo dhawaada warbaahintiinii ku bahowday southand media corboration oo loo soo gaabayo s m c mar walbana wararka xaqiiqooyinka aad ka heshaan magaalada muqdisho xerada genaraal gordon ayaanu eegi doonaa oo hadda ay kuwada urursan yihiin ama la isugu tegey waxaa magaalada muqdisho kasoo degay waxyar ka hor wasiirka amniga ee dalka eritrea xamar ayuu soo gaaray wasiirka gaashaandhiga ee dalka jabuuti xerada generaal gordon ooay ku jiraan ciidamada eritrea lagu <laughs> soo tababaray ayuu tegey hadda hadday taagan yihiin wasiirka gaashaandhiga ee federaalka soomaaliyeed cabduqaadir nuur jaamac u dhashay maryland isagana hadda wuxuu taagan yahay xerada generaal gordon sirdoonka masar waxa uu iska xaadiriyey xerada generaal gordon haddu taagan yahay sirdoonka imaaraatka isaguna hadda wuxuu taagan yahay xerada generaal gordon turkiga waa loo yeeray wa uu diidey sidoo kale ma arkayse mahad salaad ayaa hadda wuxuu ku sugan yahay xerada generaal gordon waana laisku khilaafsan yahay waa la isku dagaasan yahay wayar kadib waxaa soo degi doona magaalada muqdisho madaxweynaha dalka eriterea asiyes af worqi xamar maantay waxaa weeye wadooyinka way xiran yihiin koley waad iga war badantihiin laakiin maxaa la ysku hayaa saraakiishii madaxtooyada joogtay dhammaan waxaa lagu amray haddii gobollo ay ku maqnaayeen iyo haddii caasimadda ay joogeenba inta madaxtooyada ku shaqale saraakiisha wasaaradda gaashandhiga ugu caansan iyagana deg deg baa la yiri soo gala saaka kuwa ugu dambeeyey gobolladay ka soo galeen waxaana macnay xasan sheekh maxamuud uu amar ku dhiibey uu leeyahay ciidamadii eriteriya meel walbo ay ku maqan yihiin soo ururiya adinkaa saraakiil ah adinkaa ciidan ah keena waayo madaxweynaha dalka eritria wuxuu taagan yahay ciidamadii oo kaamilah haddaan waayo haddaan ka soo degto muqdisho ciidan dambe oo aan soomaaliya keenayaa ma jiro xasan sheikow midaasi ku bushaarayso xasan sheikh maxamuud tala farhiisi way ka baxeen xeradayaa la ysugu tegey saraakiishii markai xerada ay tageen hadday taagan yihiin saraakiisha hadday joogaan macnehi madaxdaan idiin sheegayooo kale ciidamadii haddii la tira koobay afar boqol iyo sideetan askari ayaa maqan afworkii wuxuu taagan yahay war anigu ma arkayse ilaa saddex ururbaan diyaarad ka soo dejiyey xamar aan keenay ciidamadii waan u baahanahay iyagoo diyaar ah waxaan rabaa ciidamadii shalay aan soo dhiibay inaan xamar kula kulmo oo ma arkaysa aan xerada hal hal aan u arkaan donaya ciidamadiina afar boqol iyo sideetan lama haayo qaar kenyay aadeen oo hadda ay joogaan qaar waxay joogaan sool iyo sanaag qaar puntland bay joogaan waxaa weeye qaar muqdishoey galeen way kala firdhoomeen afar boqol iyo siddeetan askari marka ma yara waayahaya haddii afar boqol iyo siddeetan askari ay maqan yihiin afworqi wuxuu taagan yahay sidee baan ciidan idinku aamini karaa tiimkii naasi xasan sheikh maxamuud adiga iyo dowladdaada ilaan ciidamadan intaasan soo tababaray dhibaato fara badan baan ka soo maray kharash fara badan baa galay sideen <imitation> idinku aamini karaa ani soomaaliya in cageeda isku taagto ciidanka la dhisaan rabay dowladda turkigu asal ahaanba iyaduna way diidan tahay oowaxaa weye banaankay ka taagan tahay xasan sheekh maxamuud waxa uu leeyahay wadamadan hadda uu u yeeray ee xamar imaanaya iyadoo maarkase daqiiqada kadib lif ala kusoo noqon doon aidin sharaxi doono wuxuu leeyahay ecaawiya waxaad iga caawisaansidi ma arkaysee cunaqabataynta hubka la iga qaadi lahaa lakiin arintaas iyadaa waa laysku khilaafsaya manahi adinku maadaama wadamadii gobolka aad tihiin africana aad tihiin soomaaliya cunaqabataynta ha laga qaado ee caawiya maadaama al-shabaab aan la dagaashanahay argagixisada xasan sheekh maxamuud horta sidaasuu ku doodayaa ma u hergeli doontaa mise uma hergeli doonto ilaahay baa og lakiin anagu qiyaasta siyaasadda aan guurguurinaynaa iyo midda gobolka waxaa weeye badi way ka soo hor jeesan doonaan wayna diidi doonaan wixii intaas xambaarsan muuqaal kale ayaan idinkula wadaagi doonaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo u dhashay cali gaaf wacaysleh iyo wasiirka arrimaha gudaha federaalka soomaaliyeed ninka lagu magacaabo fiqi oo u dhashay cabdalla sacad iyagana goraday isgeliyeen aad bay isu dagaaleen foodda ayay isgeliyeen meel xun bay kala gaareen sababtu waa maxay sababtu waxaa weeye nin argagixise ah oo ay ku caddahay sida la sheegay oo lasoo qabtay ayay isku dagaashan yihiin xasan sheikh maxamuud iyo ninka habar gadir cabdalla sacad mahad salaad iyo tiimkiisu xalay toole waxay guryaha ugu dhaceen islamarkaana ee qaarkoodna inta loo yeeray ay handadeen baarlamaanka federaalka soomaaliyeed ay ugu horreeyaan guddiga joogtada baarlamaanka federaalka soomaaliyeed sharcigan laayaanka ah oo aad macnihi dhegaha ka wada riman tihiin hadda aad wada og tihiin macnehi aad dhegaysateen sharaxaadiisi qaar ka mid ah oo khatarta ku ah umadda soomaaliyeed dalka soomaaliyeed oo macnihi dhiigga bani aadamka lagu bannaysanayo oo muwaadinka soomaaliyeed xuquuqdiisi hubantila'aan lagu gelinayo sharcigaasi in sida ay u soo qorteen oo weliba masar baa usoo dhiibtay imaaraad sidiisi in loo fuliyo baarlamankana ay ansixiyaan dood badan aanay gelin ayaa loo handaday guddiga joogtada baarlamanka federaalka soomaaliyeed gool iyo xaaskuqaadya iyo gaari kula guddoonyaaba soomaaliyay geeri maa dheer ayay arintu maraysaa soomaaliya haadaan ayay manih ka duulaysaa hadda way laalaadaa jar katar a ayay ku dhici rabtaa oo maark meel halisa taagantaa kley harcigaas hadii la baasgareeyana natiijadiiswaa arki doon an daiiadiblianisku soo noqon doonaa kani waa degdegii aan idinka siinaynay xerada generaal gordon xamar waa la isku wareysan doonaa lyfka hadda aan rabo inaan kusoo noqdona waaan war idinka siin doonaa macnihii guud ahaan safar safarka hadda macnihii laysugu imaanayo muqdisho iyo waxyaabaha qarsoon oo xalay aan ballan qaadnay inaan saaka idin warami doono firdo